statesman erag ugu macaan wuxuu noqday qaranyahan, nin qaranka dhisi karo. Soomaaliya ilaa hadda, ilaa lixdanki ilaa hadda qaran dhisay raadinaysaa welina ma hayso, way laqday. See sabab lagu dhihi karaa ilaa lixdankii la qaatay, ilaa maanta Soomaaliya budgetkeeda aid a lagu dhisaa mar xuuso maraya boqolkiiba konton, dowladdii militariga boqolkiiba toddobaatan lacagta la siiyo wasaaradaha waxay ka imaan jirtay international community. Waa waxaan ka hadlayaa xilligii dowladda militariga, boqolkiiba toddobaatan budget, dowlad fiicanoo qiimo le meesha kumaanan ahayn weligeenba. Marka soomaalida waxaa ka maqan nin qaran dhisaah wayna lacda ilaa ay hadda way raadinaysaa, way ku rafaadsan tahay. Toddoba sabab ayaa marka ay naagtan oo Harvard University macalimada ka ah oo dhaho Barbara Kellerman waxay tiri toddoba sifo oo uu leeyahay hogaamiyaha baan idiin sheegaya. Kow, waxay tiri waa incompetent, waa hogaamiye karti xun. Sifada ugu koowaad waxay tiri hogaamiyaha kartida xun waa hogaamiye xun. Maxaa dhacay? Shaqada loo rabo lama qaban karabo. Haddaa maanta aad dooratid oo taal kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ii qabo, ma kula qaban karo. Waqtigan waa kaa dhuminaa, meeshuu fadhiya waxbana ma qaban karo. Sifada labaad waxay tiri waa rigid. Rigid waxaa dhahaa qof mara ku dhag ah oo barti yaqaan meeshiisu yaqaanaa ma dhaafin karti. Isbeddel male, haddii ladhaho waxaan haku adkaysanayno si ka fiicana jirtee, ma yiraayo. Meeshuu ku dhag waa in loo gooyo. Sifada labaad waa oo hogaamiya xanuu leeyahay. Sifada saddexaad waxay tiri waa intemperate. Intemperate waxaa waaye hogaamiyuhu marka uusan lahayn self control. Matalan oo kale waa taqaanaa kursiga aadaa loo jecel yahay, laakiin dadaa kursiga kula leh asaga haddii uu maaragtay wax uu rabo wuxuu rabo lagama celin karo. War waddankaa ku burburaa maya, war ummaddaa ku kala tegaysa ha sheegin, war qaranka waa burburaa mar. Wuxuu asaga uu rabo lagama celin karo, self control malah, isma controli karo. Midda kale oo afraad waa kalas, waa nin naxariis daran. Haddii wax uu samaynayo ay ummadda dhan ay ku baaba-ayso ma kala jeclo, jirkiisa ma dubaaxinayo, haddii gaajo loo dhimanayo ma dubaaxinayo, haddii ummadda dhan ay qaxdo oo ay wadamada deriska iyo badda ay ku dhaadato, he doesn't care. Waa naxariis dara ku jirta, marka waa kalas. Qodobka shanaad waxa waaye waa corrupt. Kursiga dhanba wuxuu u rabo waa dantiisa khaaska ah, hadduu meesha joogo inuu haddana soo noqdo, hadduu waxta wax qabana inuu iska sii joogo, haddii dib udhac iyo wax walba ay ka imanayan waxa alla wixii loo baahan yahay oo asaga uu rabo inuu asaga qaato, laakiin ayna ka imaanin matalan oo kaleeto wax oo uu dadka la sheergaranaya inayna jirin. Midda ugu lixaad waxa waaye waa insula. Insula waxa waaye qol isku soo xira, af soomaali saas dhaha, nin qol isku soo xira asaga iyo gruubka yarka oo la shaqeeyo qol uu isku soo xiraaya. Qof warka uu ka maqlaya ma jirto, qof uu ka tortali leeya ma jirto, qof uu rabin wax ku darsada ma jirto. Kuwaan asaga ku hareeraysan keliya oo dantooda ka fikira, ayagu lacag siiya, ayagu dantooda ka shaqeeya, waana gruub yar. Laakiin inta dadka kale albaabku isku soo xiraa. Haddaa rabti inaa madaxweyne maanta danankaa leeyahay waddankii iyo dadkii dhanaa baaba-aya tala yarba ku siin karaa may, albaabka waa kaa xiraya, ma heli kartid. Cirkii dhulka haddaa martid weli allah kontraktiisa ma helaysid, ballanka ma helaysid, uma tegi kartid. Marka waxay tiri waa sifada maxaad, sifada toddobaad waxaa waaye waa evil, waa nin shar badan. Sifada ugu dambeysa toddobaad waxay tiri liidarka xun waa liidar shariir ah, waa shaydaan. Shaydaan waxaa waaye wax kasto oo asaga uu ku gaari kara dantiisa, haddii adigu dhibaysa ma kala jeclo. Waxay tiri marka toddobadaas waa toddoba sifo ee lagu yaqaano bad leadership. Afrikan waa ku badan yihiin, laakiin annaga soomaali ahaan waaba xoogaa culays badan ayay nagu tahay arrintaas markaad fiirti. Marka hadda marka maxaa laga baqaa doorasho hadda soo socoto? Soomaalida, dadka soomaalida cabsidooda idin sheegaya marka, oo cabsida hadda jirto. Kow, waxaa laga baqayaa in doorashadii lagu shubto, doorasho oo aantii aan u barannay oo qabaalid inta la keeno hore laga xallin jiray inay noqon tan inay ka duwanaataa laga baqaa, cabsiya jirto oo rigged election inay noqoto. Midda labaad, awalka codka waa la gelin jiray, laakiin hadda aad baa dagaalku uu adag yahay. Marka in codka NBA-da hadda aan dooran doono in codadka la gato oo dhaho codka inay qaali noqdaan, laana doorashada aad ayuu hadda laisugu haystaa. Doorashada maalinkii hore shan kun toban kun lagu gelin jiray, hadda in konton kun boqol kun in halkii NBA codkiisa looga gataa la rajaynaya, sida ay dadka ay qaarkood ay seedaalinayaan waa ay leeyihiin.
marka inay doorasho aan nadiif ahayn aan ugu soo socoto waa imaneed cabsida anaga nahay soo marka gurgiriir siyaasadeed laga baqaa political earthquake midda ugu darna waxa waay disputed results natiijada soo dhalatay inaan raalli lagu wada noqdo ee dad qaarkood ay diidaan ay dhahaan maya ma yeelayno natiijadan hal tusaale kale haddaan usoo qaato rag baa hadda sii sheegay waxay dhaheen hadduu isku dayo farmaajo inuu soo noqdo ma aqbalayno oo hadda iyadu doorashadii ma la gaarin weli laakiin hadduu isku dayo farmaajo inuu soo noqdo dagaalan ka hina raga hadda si cad arrintaas u cadaynaya u sheegaya arrintaasna waxay keeni kartaa marka waxay keeni doontaa political violence in soomaaliya dagaalo oo siyaasad ku baysgelisa inay ka dhacaan iyo civil unrest in qax a aragtid iyadoo xamar la qaxaayo oo dadkii ay kala tegayaan v o eda waxay wareysatay wiib ka qaxaaya dabka maxaa u qaxaysaa la yidhi wuxuu yidhi dadka annaga maalmaha waxaa noogu sheekeyn jiray one man one voter dhihi jiray laakiin wuxuu yidhi waa qof one man one jooreda qof kasoo jooreda dhabka saaran hal qof iyo jooreda mn qax iyo dhibaato ayaa noo timid ee wax oo horumar ah ama aan meeshaan ku arkay ma jirto okay soomaaliya sa haddaa yidi sheegayba waxay raadinaysaa in search for statesman nin statesman ay raadinaya soomaaliya qarandhise ama qaranyahan oo la imaado vision 2025 hadda matal kale kenya markii ay samaystay vision 2030 markay samaystay horumar aada u weyna ku tallaabsadeen hadda akhristo wals ma bangi reportka infant mortality hooyada uurka leh oo cunugii isku dhintaan boqolkiiba 65 hoos u dhacday report noocaasaan arkay cunuga iyo hooyada inay isku dhintaan aada iyo aada hoos ugu dhacday waxbarashadii koray u kacday dhaqaalihii incomkii qofkii kenyaanka ah kor uu kacay waa intay samaysteen vision 2030 meel walba infrastructurekii la dhisaaya wax walbaa la hagaajinaya waa intay samaysteen visionkaas qof walba oo muwaadin kenyaan ah waxaa tahay visionka waa in aan kenya horumarkeeda in laga shaqeeya annaga marka vision aan u baahannahay madaxweynaha soomaaliya 4 sano doortaa doorashada hadda dhacayso 4 sano kadib waa in qorshihii hadda aan sheegnay oo kaleeto 5 xabaal dhammaystiro waxaa kaleeto u baahannahay national agenda awal nin baa iska soo istaagi jira hadda soomaaliya arrinteeda khatare baaysaa in dhammaanteen aan ka wada qayb qaadana agenda hadda soo socda inaan dejino oon dhaadha waraniyow annaga aan iska cararine intaad noo imaatid afkaaraheenna iyo wax aan rabno iyo sidaan wax u aragno na weydii siyaasadda aad samaynaysana dadka ha ka timaado weliba it's a quranic concept shaashkuul waa jawaash quranic concept waay ilaahay wuxuu yidhi wa ululamri minkum wa ululamri minkum marka la fasirayo minkum idinka idinka yimid waxaa laga wadaa idinka idinku maaragtay duru bacti saa wax u artaan u arka xanuunkaa dareemaysaan dareemaayo saa wax u rabtaan wax u raba wax asaga u gooniya ma jirto ee idinku idin matalaa duruftiinu ka fakaraya dartiinu ka fakaraa horumarkiinu ka fakaraa wa ululamri minkum taasaa laga wadaa marka in uu national agenda dejin karo oo annaga naga dhex yimaado siyaasadda annaga naga keeno waxaan saa wax u rabno ajendaha annagu naga keenaa la rabaa ee inuu qol isku soo xiro asaga uu wax isku soo qorto dhaho kursiga saa wacad mogtahay saana yada saana yada ma soconayso qodobka saddexaad framework for the first 100 years madaxweyneyaasha adduunka waa arday si waqti u dhumin waxay dejistaan boqolka maalmood ugu horreeya leanna waxaa waay sidaa wax ku bilowda wax ku dhameynaya haddaad boqolka maalmood ugu horreysa ku bilowdid xawli 4 sano xooliya ku dhamaysanay wax alla wixiya shaqa arabtid oo qabanay laakiin adoo prime minister aan ku magacaawnin aan waxba hayna imaatay 3 bilood prime minister raadisay 3 bilood dowladaa la soo dhisay sanadaa kaa dhamaaday indhaha marka kala qaaday waxaa arkay waqtiga ordaay 3 sano waxaa ku dhamaysanay inaa 3-4 kala soo noqoto waa annaga sidan ugu dhacdo kale oo hadda labadii administration hadda jiray wax kale ma sameyn waqtigiyaa la jiiday horumarkiyaa la iloobay dibudhiskiyaa meesha ka baxay kadib nin walba markuu soo toosay le wuxuu yidhi kursigan yaa laga fajin inuu soo noqdo oo resourskiisa iyo xooggiisa suugeeyey midda kale oo ugu daran waxaa waaye transitional taskiga arrimihii hadda aan ka sheekeyno 4 ahaa in la dhammaystiro ayada oo lagu daraayo implementation strategy afrikaanka waxaa lagu caayaa wax way qorqoran karaan laakiin ma hirgeliyaan maanta nin kasto qorshaha ugu fiicana buu la iman karaa laakiin 4 sano kadib haddaa saarataan qorshihii fiicnaa hal xab asagoo ka fulin ayaa wixii iska gabagabobaya in marka la sameeyo istraatiijiyada wixii la qortay lagu implement gareeyo oo aan wixii la qortay xabad xabad loo dul istaago oo wax laga qabto oo mid walba siday tahay wax looga qabto marka
waxaan ku soo gabagabeynayaa hal arrin oo caadi iyo dhaqan u ah maaragtay waxaan hogaamiyaa xun labo nin ayaa kaftantay, labo nina kaftantay, midna wuxuu dhashay liibiyaan u ahaa, midna tunisiyaan u ahaa. Kii tunisiyaanka kii liibiyaanka wuxuu ku yidhi madaxweyneena annaga 22 na maamulay hadda idin fahmay markii uu arkay in lagu soo xoomay oo gurigiisa hortiisa lagu mudaharaaday khudbadii bin cali uu jeeday haddaad dhegeysta youtube ujeeda wuxuu yidhi alaan fahimtu hadda idin fahmay wuxuu yidhi 22 madaxweyneha hadduna fahmayo hadda kow oo intii hore waxba ku jirin kii liibiyaanka wuxuu yidhi adiga kaas iska dhaafe annaga kan 42 na maamulay xataa dadka aan nahay nama yaqaan khudbadiisa man anta buu dhahay murti yaatihi wuxuu yidhi 42 madaxweyne ahaa maba na yaqaan ba hadda ilaa hadda nama yaqaan. Dhibaatada jirta annaga waxaa waaye ninka soomaaliga ah ee kursiga ugu cararaayo caqli iyo maskax kale ma jirto, kursigaas masu yaqaanaa. Maalinta doorashada labaad uu usoo noqonaya maalintaasuu nabarnaa dadka soomaaliga war soomaaliya oo awaaba joogtay intaa kursiga joogtay mana iloodi waxa aan kuu qaban karna iyo waxa aan nahay iyo waxa ma kala garnaay. Marka waa mahadsantihiin, intaas aan kusoo gabagabeynayaa. Thank you very much.